xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa dhawaan ku dhawaaqay inay dhici doonaan mudaharaadyo salmiya oo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku beegan maalinta berri ee Khamiista. Dhanka kalena xukuumadda Soomaaliland ayaa amarro lagu joojinayo ka soo saartay mudaharaadadaasi. Dabada dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafeen ee gobolka Sanaag ayaa arrinkani aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. بسم الله الرحمن الرحيم مظاهراتك اي كوبا قيم معارضك جمهوريه الصوماليلاند لبد حزبي اما اسبايسك معارضو كنت ياد ياد بنسو دويننا وان حق دستوريا او اي ليهين او دستور كسيي ان مظاهرادان دستور كان او بلن قاداي او دمال قاداي مظاهرات سلميه رتي وتاغيرينا وسو دويننا وان لم مظاهرادينا وان رتي aad baan ugu taagarsanahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhammaan waxaan salaamaynaa umada Soomaaliland, waxaan salaamaynaa kale dhammaan xisbiyada mucaaradka, waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan mucaaradka ay ku baaqeen ama mudaharaadka ay ku baaqeen dhammaan ee yiraahdeen bisha 12-keeda waa la mudaharaadayaa, waan ku taageersanahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa labada xisbi mucaarad ee isbahaysiga mudaharaadka ay ku baaqeen waa soo dhaweynayaa. Horena waa u soo dhaweeyey, maantana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda ugu horeeyo wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed waxba ay soo taagin mudaharaadka. Wax ka xun baad shalay sameynaysay. Kulmiye halkuu gaadhay mucaarad gaadhay ma jiro. Annagu halkan saaka waxaan ka sheegaynaa inaan taageersannahay mudaharaadka xisbiyada mucaaradka ayay ku baaqeen. mudaharaadkaasoo ah mudaharaad nabadgelyo, mudaharaad dadku ra'yigiisa ku cabirayo iyo rabitaankiisa, iyada oo distoorkeennu qorayo qofku inuu xorriyadiisa ka hadli karo isaga oo aan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midna wax u dhimayn. Waa soo dhaweynayaa, waxaan u soo dhaweynayaa xaq. Xaq ayay u leeyihiin xaq. mudaharaadka in mudaharaado bulshada reer Soomaaliland iyadoo nabadayna oo nabad maxanada ay lagu soconayo in la soo dhaweeyo xaq waan waa xaq bay u leeyihiin xisbiga maxan xisbiyada mucaaradka ahi laismana hortaagi karo. Muuse Biixina waxaan u sheegaynaa sidii u doonayay inuu maxan dhahday mudaharaadka uu meel walba ula mari jiray ee uu taageerada fiican doon jiray inuu u helo bay kuwana u baahan yihiin inay u helaan. CBA waan mahadnaqayaa salaanka bacdi. Waxaan u aragnaa mudaharaadka salmiga dee inuu muwaadin waliba xaq leeyahay inuu ra'yigiisa cabiro oo waxa weeyaan wixii uu de ra'yigiisa ku cabirayo uu ku cabiro marka in la cabiriyo. Anagu raalli kama nihin in dadka muwaadinka la cabiriyo oo la yidhaahdo ra'yiga kama hadli kartid. Madaxweynuhu de doorasho ku yimi doorashadii uu ku yimid tii tu lamid aunba imkana la rabaa. Marka madaxweynaha horta waxaan ugu baaqaynaa inuu doorashada si degdega u qabto oo xilligeedii ku qabto. Haddii aanu ku qaban dadalka fooda isaga u horseedaya doorashada madaxweynuhu marka horeba diyaar buu ahaa. Haduu diyaar u ahaana waxa maanta kaliifay dee doorashadiid maayo xir sidiid. Anagu waxaan u aragnaa haddaanu xisbiyada mucaaradka inuu ku xanuunsaday nin kale yaada xisa Alxaaj Xasan. Mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku waanu taageersanahay waana salim. Mudaharaadka waanu taageersanahay waana leeyihiin. waxaanu la leenahay ciddii is hortaagtaa waa cid aan qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliland dan u hayn. ciddii is hortaagtaa waxaanu leenahay mudaharaadka salimka ha la qabto way ahaan jirtay dastuurkeena dhigaya. bismillaahir raxmaanir raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland oo dhan marka hore waan wada salaamayaa. bahdana aad baan u salaamayaa CBA iyadana aad baan u salaamayaa. waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa mudaharaadka berrito insha allahu ka dhici doona dalka gudihiisa Soomaaliland. waxaana jeclahay inuu sidaa salmiga uu ku dhaco ilaa maya inta uu madaxweynuhu ka ogolaan doono inuu doorashada qabto. aad baan u soo dhaweynaynaa, waanuna mudaharaadayna weliba idinku goboladun baa tiraahdeen anagu degmooyin kana waanu ku darayna insha allahu. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. marka hore waxaan aad u salaamayaa TV-gan sharafta badan codka bariga afrika mudaharaadka salmiga ee lagu dhawaaqay hortaada u taageersanahay. waxaan u aragnaa qodob sharciga inuu yahay eraadan u taageersanahay waana soo dhaweynna waana mudaharaadina waa u diyaarsanahay. waxaan leenahay ha socoto. cabdiraxmaan maxamed laanta afka soomaaliga CBA degmada ceelafin gobolka sanaag.